كمدة مدح دقمت كجوجل كسنة جومانتا وربعين تكلادلي يجودا مجلة عريجاب ويا جورين بشركة تلسوم كوهماني خرومركة بلادنا يك جيسة تيدلكا يجعنت تاجري سيسو تذكر دير تكون الرسومالي لان يولي بسدي لحد كلا هيدا شركة داسيوجا قريب قادتي أباريه كلا دمبيه يدلك سومري وضياشنا يا سيدو كلا شركة تلسوم كوهماني كرو قادي دشيلن كسومالي لان يقريب تكتاي يلا دجالن كسحر بركة في يدلكا وحنا مدح قامت كان الحكومة دو هجامين يوم موسى بيحي عبد وقوب باقين هنا عباشة شركة تلسوم هوسو ايقان اسلام مركاسينا كدو القادان عليس كسياسة ديدة يلاقوها يو شركة داسي شركة تلسوم هو شركة قيمة وين كله قيقان هير سبالي سبالي لان وحبضان اترتاي او قبطاي اذيقا بلشدة هير سبالي لان او اي اسها الشي وحبضان ودل اي دبت با kaga maqna waxaan leenahay oo sixir barar ma soo kordhin waxay soo kordhisay horumar iyo way soo kordhisay bulshadani in ay halkay joogto kor uga kaaday soo kordhisay waxaan kula talinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu cabashadooda hoos u eego oo aanay noqon target la target gareeyo oo lagu target gareeyo garacsigooda halkay maanta rabnay inaynu bilad geesi sudno ila waa ragga dalka dibadda intay ka soo noqon dalkooda maal galiyay in maanta mudbunta ugu daro waxaan u aragnaa inay tahay ayaan daro horumar bay soo kordhisay marka halkii waa dowa loo garsaday oo waa loo baahday oo waxba kala socon karay adeer gal ha laga qaado baan leenahay madaxweyne cid kale la hadlamayno talisoomta aad baan u hambalyeynaa sababtoo ah talisoomtu dalka iyadoo aan waxaasu jirin oo aan shirkada jirin oo iskaarsiin jirin ayay dalka soo gashay shirkadaas oo aaday Soomaaliland Communication-kooda u shaqeysay Muuse Biixi Cabdi waa inuu shirkada telecom-ta tix geliyaa oo aad u eega oo cabashadeeda eega oo waxtarkeeda eega oo anaguna haddaan la weebilo gobolka Sanaag aad iyo aad baan shirkada ugu hambalyeeyay dabagalkii daad booyadihii migeed walba ay ka soo warantay waxaan leenahay sidaa daraadeed waxaana jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay shirkadaasi waa shirkadii horumarka boqolkiiba boqol bay dalka ka tahay shirkada waxaan leenahay madaxweynaha cid kale ha u dabaan faaraysan madaxweyne waa inaad ka qaataa cuna qabataynta ay ku hayaan daa shirkadaha kale iyo dadka ka hooseeya ee isku bahaystay sidii ay u goyn lahaayeen halbowlaha waxaan leenahay oo ka hadlaya yar taabanaya shirkada Telesom oo lagu heeyay inay asxiid bararka wado anagu si fikradda ma qabno haddaan reer Sanaag dadka badankiisu intaa ka warayo waxa hadii uu qabtay islaantaan ee dowladdu waxa ka qaado hada loo hubsado dadii aan nahay Sanaag gobolka Sanaag waxaanu leenahay shirkadda Telesom cadaadiska yar la saaray waanu ka xunnahay waana shirkad ka shaqeysa caalamka oo bir-aadan ku adeegta adeega ay hayso iyo shaqada ay wado yar cuno qabatay laga saaray yar si gaar ah loo eegay hadalka madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa daba socday cabashooyin isbarkaan oo ka soo yeelay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Telesom Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaaw.